Bismillahirrahmanirrahim. Maanta ay taariikhdu tahay 15ka bisha 4aad 2017. Anigoo ah Maxamed Jaamac Xasan waxaan halkan idin ku qaban doonaa maansada la magac baxday macal qabado oo aan kaga qayb qaadanayo silsiladda miimleyda ee uu curiyay Aboon Weersame. Maansaduna waxay oranaysaa sidatan soo socota: Milay baynu joognaa, mugdi baa la gudayaa, meel ubahal wax qaadi iyo halaq micida sayri iyo mabariya joogaa, dan yarta iyo maatadu iyagoo madluun oo mucsur qaawan oo tuban, mawlaha ku baridah. Hadday meel u socon lahayd muse siyaxas baa jira, masaabiir la daasho mirir miidhanaa jira, marna waari mayno ilaan mawdma baaqdee, haddaan loo marmaran lahayn sidii loo murbixi lahaa, naftu biima mari lahayd, wax xakiim ku maqan oo la malaysta mooya raji muuqataan jir. Waxaa moolal muuqdiyo waxaad moodhar aragtiyo mushtarkiyo dhaqaalaha marti bay ka joogaan aan laga macsuumayn. Mugga waxa uu sii dheer in maciishadii iyo manfacii la cuni lahaa iyadoon la moogeyn ninba maalin kororsado. Inkastoay ka muuqdaan muuqbaahiyaa iyo maktabkiiyo xafiisyada cabashana miciintaan mas-uulkay dirteen iyo hadday maamulguu tahay ciddanay samay arag waxay gola masruufaan. Quusna way u muuqdaan. inta meel u dhooftay hadba loo mashxaradiya maahatay bilaashlaha ka mushtara dadweynaha malahay madaarada ma arkeynba mooyaan mansab looma jeertiyo mar haddaanay maalhayn ma galaan xafiisada sharciga iyo maxkamadaha milga muuqda kuma laha xuquuqdoodu waa maleh hadba kii xidhaa mudan oo loo maslaxaya maxastiya dulmanihii maahmaahda guunkiyo sida tiri murtida hore miska waxaa la fuula la weersamo miskiinkoo malaha waxay u haystaan maalaawayaashani in maxkamadda mawluhu ka masduuran doonto xaq midigta siin karin masaakiinta goolmoon. Maase waxaad u faantaa dulmikii macmiishow marka daaha laga rogo ismakeekigaagiyo muruqsheegadkaagiyo anigaa mudnaa iyo midig laysu duubiyo midna kuma baxayside balcarmaanka weydii maxaa kaaga meelyaal midna aan bayaanshee cabdilaahi maansada markaad marag furto tiri weersama ma gees marin mililka iyo boogaha aadna jeexday maalaha maxaa hebe lasoo baxay unkud may kusoo kacay inta maalka boobta mala weyna moogtee maxalqabadadii iyo malaayiin dilaal iyo dar muraad hungurilo murtidii iyo midhaha gabay magacii ka biiyo ku maxaabsanayaa maasada daf soo yidhi iyagoo ismuu jale waxay madal dhawaaqay miirqaba ha joogeen waxaa ruux majnuuniyo ma yaraan dhegaysteen bal inay maldahan yihiin waxay been markhaatiyo iyo maragu raadshaan musuqmaasuq baahiyo maa lagu danaystiyo dayacmeel la kama dhicin waxse marag ma doontaa midna laga su'aalayn inay maalin iyo leel duul meheradoo tahay anna waxaanan moogeyn inkastoon ku maydawo ama maayad soo furo ma maraysa waanoo qof umaanka xulan yahay micnuhu ma dhacaaye waxbayaan ma gaabine waxaan miimka kaga hadhay muran iyo maxaa jiraa masir laguma daahee midhay xeerka gees maray mijin laguma raadshee waxaan maanka ka lahayn dadka laba mar siiye dayaxoo mur soo yidhi marna sac ma qariye mas-uul gabay xilkiisii nin ammaan ku miisaa magac kuma helaaye midabaynta laga wacan shilin maamulaaye maandhow xaalka maantadu maaweela maahe maadays nin moodow tolakaa murgacate mugdi ruuc u haysto maalin weeye goorti ninka madaxu muuqdo muska ha isku waabine adigoo muraadalaha iska dhigin muruudkii qof maslaxad u gaara leh dulmi kama mayiige kuma mooga uunkuye horta ma ismaqlaysa mise dhegaha madaxaan maqalka maskaxda u daloolay midna idin su'aalayay mudisiya dirkeedow maxaqaad ka dadantiin mahankaad ka mudantiin mahurdaad ka toosteen miimkaa su'aasha leh anigoo mildaaweyn waxaan uga muraad dhigay wadutuulka muuqdiyo micnaha dadaysaan inta moogu dacaldhaba wabilaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.